madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin cad u diray Baanka Adduunka xilli uu maanta ka hadlayay deynta laga cafiyey Soomaaliya, sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nuugu diyaariyay wariyahayaga Soomaali Cabdi Karinle. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga xaakimka kulmi oo heerur joogan labada hoggaamiye xisbi mucaarid ee Soomaaliland ucud iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo maanta shir jiraad uu wada jira ku wada qabtay halkan oo xarunta madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxay ka hadleen deen cafinta Baanka Adduunka uu ku sameeyey Soomaaliya. waxaanu madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey Baanka Adduunka in deen cafintaasi Soomaaliya loo soo jeediyey aysan ka qaybahayn islamarhaantaana ay Soomaaliland tahay waddan Soomaaliya ka go'ay sanadii 1999kii waddamadii la isku oran jiray Republic of Somalia islamarhaantaana hadda ay Soomaaliland tahay waddan iyo qaran jira. waxaanu madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale fariin u diray shacabweynaha Soomaaliland oo salka ku haysa inay qaataan awaamiirta iyo sidoo kale gudubada ay u soo jeedinayaan guddiga heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus. isaguna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland uu sheegay in ardaydii ku sugnayd waddanka Itoobiya ay saacadaha soo socda ku soo waajahan yihiin Soomaaliland, islamarhaantana uu fariin u diray waalidiinta dhalay ardaydaasi inaysan kaga hortagin xuduudka kala qeybiya labada waddan inta la baadhayo ardaydaasi xaaladooda caafimaad. madaxweynaha Soomaaliland oo ay weheliyeen labada guddoomiye xisbi mucaarid ee ucud iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa shir dheer oon saa ka yeelanay saddex xisbi saddex qodob oo arrimaha dalka ka jira. ka koobaad, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdo coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. waxaa la soo ogaaday, waxaa laga qaadaa uu cudurkan cudurada kala dheer yahay, wuxuu u faafaa si cudur kasta oo kale u faafo. cudurada qaar sida TB oo kale iyo hargabka qaarkii wuxuu ku gudbaa hawada oo marka la qufaca la kala qaada. markaas si kastoo cudur u faafo wuu faafaa, dhibaato badanna uu leeyahay dhaqaalihii, caafimaadkii, isku xidhaashii qoyska ama ehelka. oo inaga dad muslimiin nahay, dhaqan beer leenahay, aabo, hooyo, walaal, abti, adeer, war iskuda xidhana, si aad adna u nabad gasho dadka inuu nabad gelino, hala raaco sida qur'aan ku baxsan karin, hala ilaaliyo. arbacadii waan warkaa helay, khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii kasoo qaaday hadda Itoobiya, toddobadii bas horey maanta waa jaalay joogaan, kuwii kale caaway soo galayaan. 40 saacadood soo socda 300 arday ay malaayo reer Soomaaliland Hargeysa la keenay dowladda, dabeetana waxay ka digeen deegaamadoodii. waxaa lagu hubinayaa wajaale xanuunkooda soo dhaweynay, oo dadkeen wada caafimaad badan oo jecel ma qaadanaya oamirtii. qofkii ka banaynaaba wuxuu leeyahay meenkayga diidiisa dhibaato ma qabaan, dhammaantooda caafimaad qabaan. sida xaggaa kaga soo baxeen in dowladdii loo jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 1990-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii mucaawaro toosan la siinayo. warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, mala u akhrideene ereyga Soomaaliland si cad ugama saarin. markay sheegeen Soomaaliya iyo 5 maamul gobol, waxay dhaheen Soomaaliland 1990-kii bay sheegtay inay ka baxday, labana ictiraafin. waanu ka saarnay oo waa dowlad gaar ah soo sanado gaar u taagan kuma cadda. waxaanu halkeen ka gudbinaa fariin haddaan reer Soomaaliland nahay, dowladda Soomaali Republic la oran jiray ee markii dambena ku qubtay magacaa Soomaali Democratic Republic 1990-kii bay kala baxday. Soomaaliland oo markii hore dowlad gaar ah u kubirta ahayd ilaa 1990 gooni bay u taagantay. ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafadeed jirtaa, ilaahayna waan ictiraafay, annaguna waanu si ictiraafnay. 30 sanana waanu weli waanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaan leenahay labada dowladood ee xilkiisu tagay 1990-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala mucaamilaya. Soomaaliya haddii la leeyahay kuma ictiraafsan oo kala mucaamili mayno. Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo waxa qabansaanay ka idin taala, annagu Soomaaliland baanu. dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixii nalagala hadlayo annagana nagala xaajoonay, naloo soo marin maayo cid kale. Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsam TV, Hargeysa.